xaalada abaartu aad bay u adag tahay sanadkan. Si loo dhowrahay gubi dayrtii loo dhowrahay la waa gebigeed se u dhambe howluhu waa iska fadhiyaan meelbaaggaguujeeds ka dhacda wax lalaqama leh waa liitaan. Ilaahay usoo gargaara mooye wax kaloo ahaata maanta lahayn dadkii si roob loo sugay hadda wax lanood quus dhiskiirmiga wuxuu noo waxniyad beelay eber waxaa moodaa in waa ku beriyay cusub horle yaa xaaladii sidaasay ku sugan tahay. Hadde ilaah weliya moodaas tuuqwaa bilaa alciidayo alfogeynay kii dhalay ilmuhu tadsa untuur ka dhaqaaayo saawd neefka tadhaal iska dhaqaay maba dareemayo inuu dhalayin kala sanad koro abaarteys mala lahaa dadkaa fiicnay waa haystay raashin yaa laakiin dadii dunyaa maanta waxaa meel isla midiyahay xoolihii waxaan shala iyo arkaya saakay xoolo laga wada dhaqaaqay oo aanan yeex dhawaalo iyo sanooyin aan arag oo ninkii uu xoogaa ka horma goostay oo meelaha iska habaabahay oo dadka iyo isaga abaabahay marka waxa weeye cudurradu way iska jiraan waxayna ka dhasheen iyagoo hadda guud ahaan oo maaragtaa jeneraal ahaan isaga jira oo aana hadda cudur kaasaa dilaacay aana kulahayn haddana waxaa jira xoolaha xagooda waxa weeye dadka uu ka cabanahayaaba markaan xataa dadkaan u baqaynaa dad baa kule waayo waxay annagu aan shafeecsan jirnay waxaasay noqdeen dhaqaalahay biyowow keeni la annahay dadkii iyo xoolihii marka dadkii baa noo sii fakar badan bay leeyihin marka sidaas ayaa jirta. Hadda meeshii deegaan iyo maamulna waa jiraa iyo dadweynihii oo dhan oo arrintaasi wallaahi talay u baahan tahay ama dadweynuhu isdhex galo ama meel kale kayladhaataa loo diro. Miyigii waxa weeye xaaladiisu aad iyo aad bay u hoosaysaa arigii oo kamaarata laga gadan waysan farxafadii xoolihii u gadmi waayeen iyagoo hadda basay iyagoo hadda jiidaala baabaawurta ugu raraya waxaa lasi leeyahay tay wada daateen bal meel maaragtay xoogaa caws haday wax laqaan ay ka helaaniin biyihii waa la-yihiin kuleeyihin dadka hadda waxa sheegaa da ilaahay baa maaragtay haye waa la dhaafay xilligii dayrta waa la dhaafay bay kuleeyihiin xaaladuna maaragtay waa adag tahay marka ilaahay subxaana watacaala ha hanoo gargaaro dadka maaragtay islaamka kaalmeeyana muslimiinta iyo dadka u gargaarana waxaan leenaha soo tahkuleeyeen waxay tabartooda ha ka soo qayb qaateen xaaladdu waa adag tahay. ilaahay subxana watacala ha tacaawun cala albirri wataqwa walaa tacaawunu cala alithmi wanaagga isugu kaalmeeya laakiin suxumida isugu kaalmeynina. abaarta jidha waxa weeye aad bay u kuleyl badan tahay roob la-aan baa jidha halkan dadkii shalay asagoo kaynaana ama roob da-ay inuu geeddi u yahay wa halkan marayo baabuur ugu wado xoolihii oo hayaan ah oo aan isleenahay maroob baa moodaa inay ku socdaan marka waa iska jahasho iyo waxa weeye waxay u socdaan adduunkaasi madhaa waxay kala raadinayaan wuxuu qoryaa xooluhu baahidaas ay afka la dhacaan marka biyola-aanina waa iska jidhaa ceelkii biyo ceel gows waad u jeeddaan waxa booyo dul hoganaysa laba sano meeshaan rooma qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan joognaa magaalada Jariiban, gaar ahaan ceelka ay caanka ku ahayd ceel gows oo markaan aan korkiisa taagannahay. Ceelgows sababtaa maanta oo nimid ayaa ah inay deegaanka ka jiro abaar aada u baahsan, isla markaasna ceelkii ay dad iyo dunyaba cabi jireen uu yahay ceel guran oo guray oo markaa aan biyo lahayn. Baabuurtii iyo dunyadiiba ay kor dhooban yihiin, dadkii miyiga degganaana si ay biyo uga helaan ay magaalada agteeda usoo dhoofteen. waxaa la sheegayaa sidoo kale xanuuna inay jiraan xoolaha ku dhacaya, halis badan baa jirta oo dhanka abaaraha ku saabsan. waxaan baaq u dirayaa dadka islaamka, dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof kasta qofkii ehelkiisa ama dadkiisa uu garanayo inuu gurmad la soo gaaro, haduu biyo u dhaamin karo, haduu wax gaarsiin karo, inay soo gaarsiiyaan. deegaanka abaar aad u xun ayaa ka jirta, isla markaasna khatar noqon karta haddii aysan roob di-in xilli roobaadkan uu yahay mid gabaabsi ah.